madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo ay weheliyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka galmudug koonfur galbeed hirshabelle iyo maamulka gobolka banaadir ayaa warbixin ka dhigaystay guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka kusimaha guddoomiyaha guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya cusmaan abuukar dube ayaa ka warbixiyey qorshaha midaysan ee ay ka soo saareen guddigu shirkii tala soo jeedinta arrimaha farsamada doorashooyinka ee magaalada baydhabo guddiga ayaa la wadaagay madaxda nuxurka tala soo jeedintooda ku aadan doorashooyinka dalka halbeegyada iyo jaantuska muhiimka u ah qorshaha qaranka ee qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo waafaqsan heshiiskii doorashooyinka ee la meelmariyey gobolka banaadir runtii shirku wuxuu u socday shirkii shalay soo bilaabmay si hufan oo qurux badan ayuu u socday maantana waxaa lagaga wada hadlaya arrimo aada u muhiima oo danta dalka iyo danta ummadda ah waxaa lagu sii ambaqaaday arrimihii doorashada arrinta ugu weynee maanta taallee miiska waxay ahayd waxaa warbixin laga dhagaystay oo madasha wadatashiga qaran lagaga dhagaystay guddidii farsamada ee arrimaha doorashooyinka ilaa 16 Febraayo ku kulmay magaalada baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee koonfur galbeed guddidu waxay soo bandhigeen qodobadii heshiiska waxaana sameeyeen hadaljeedin aada u fiican oo ay soo dhaweeyeen madaxda wadatashiga qaran runtii aad buu madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxda guddida farsamada iyo madaxweynayaasha kale iyo ra-iisul wasaaruhuba shirku oo ay ujeedadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo ayadida shirkii 16 Febraayo ee baydhabo iyo hirgelinta shirkii 17 Sebtembar heshiiskii 17 Sebtembar 2020 si wacan buu galabta usoo gebagaboobay oo aada u fiican jawi qurux badan wuu sii soconayaa waana la sii ambaqaadayaa nasiib darro weli waxaan shirka ku soo biirin laba madaxweyne madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxaa aan u rajaynaynaa oo aanu filaynaa in ay shirka ku soo biiri doonaan oo ay kala qaybgeli doonaan doodaha socda berito shirka uu sii soconayaa arrimo aada u waaweyn ayaana lagaga wada hadli doonaa oo ay kow ka tahay amniga doorashooyinka waana la sii ambaqaadayaa shacabka soomaaliyeedna waxaan jecelnahay mar walba inaan la wadaagno madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa bogaadiyey xubnaha guddigan heer federaal heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka banaadir qorshaha cad ee ku saabsan doorashooyinka dalka ee ay soo diyaariyeen kaas oo dhammaystiraya shaqada mugga weyn ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka iyo hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka dhankooda ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor hirshabelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen iyo guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa ku dhiirigeliyey xubnaha guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka inay si daahfuran ula wadaagaan shacabka soomaaliyeed nuxurka talo ururinta ee ay sameeyeen si dhabaha loogu xaaro doorasho waafaqsan heshiiskii la ansixiyey iyo shuruudihii la meel mariyey shirkan oo maanta galay maalintiisii labaad ayaanan waxaa ka qayb gelin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe puntland saciid cabdulaahi deni oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn sababaha ay shirka nooga baaqdeen cumar guuxraadiyaha iyo tv ga city jowhar